markaa waxaan idinku yeedhay waxaan doonaynaa inaan mataqaanay waxyaalo yar oo xafiiska loogu talagalo hawlgelin inaan isna mashruuc iyo dhowr mashruuc markaa maadaamood mas-uuliyadda shirkada tihiin waxaan doonayay inaan maaragtay idin tartansiino markaa midkii dee dhismo fiican ama si fiican wax u dhisaya inaan markaa aan qandaraaska aan la heshiino markaas arrintaasaan idinku yeedhay ka warrama waxaa jira musuqmaasuq aad u badan baa jira maaragtay nimanka qandaraaslayaasha qaar rag fiican weeyaan oo si fiican wax u dhisa oo sidii loogu talagalay wax u dhisa dadna inta badan musuq bay ka shaqeeyaan kaligoodba musuqa iska badan iminka meel walbaba markaa qofku markuu ku hor joogaan qof wuxuu iska dhigi daacado waxase ay u fulin kadibna wixii waa la kala shaxaadaya waxaa la iibinayaa qalabkii kii originalka waa laga tegayaa kii bilaatayada baa la iibinayaa koobiga wixii berri ka maalin wuxuu noqonayaa wax iska dumeeyo oo muddo kooban joogaya wixiina adeeg ka daba iman shaqada dambe u daran tahay markaa dee waxaan filayaa inaydaan maarta idinku mashruuciyo aad dhisteen waan arkay aad bay shirkadiin u fiican yihiin markaa kormeer baa mar walba lagu tegay mashruuca halkuu marayo maalinba tallaabada la qaado inaad ka digtoonaadataan oo waxaana idinkana shaqadiina iyo mustaqbalkiina iyo sharaftiina hayna ku ciyaarin wax yaroo laga yaabo inuu maataqaanaayay ama 2 milyan ama 3 milyan yahay inuu shaqada oo dhan ka galaafta ma aha iyo sumcadaada iyo sharaftaada oo dhan marka talada inaad say tahay aad u qaadataan say tahay aad mashruuca aad u fulisaan aan idiin soo jeedinaya okay laba kala shirkado batii ma filaya صح xogaana hadda iyaga waqtiga ay yara yaraayo oo waxaan doonaynaa xafiiska agaasinadii banaanka igu soo yeena shir gallo marka idinka raalli ah waad iska yarbaxaysaan ana idin la soo hadlo hay waxba tartansiin meeyay waa mashruuc yar oo iska gaaban weeyaan way dhisi karaan iyagu oo maartay lacagta horta meesha loogu talagalay waxa weeyaan 35 milyan Soomaaliya 35 milyan waa inaan mashruuca dhamaantiin maadaama mashruuc iska kooban yahay wax badan day kuma baxay 15 baa inaan ku soo koobo 20ka 10 ay banaani noqoto 10 aan meel kale un adigu aan ku gufeeyo marka mid kamid ah hadda la hadlay miisaantu yahay hello so ninkii imika iga tagay maahan guddoomiyaha shirkadda Banambal xafiiska igu yimid hay hadda igu bismillahi raxmaani raxiim waxa weeyaan waxaan kugu yeedhay waxaan doonayay mashruuc yaraa ee kuu sheegay inaad mashruuc iska kooban weeyaan mashruucaas qandaraaskiisa inaad u qaadato shirkadaadu marka mashruucaana suuya aad u soo dhisto mashruuca lacagta loo qabtay waa mashruuc iska kooban waxa weeyaan 35 milyan marka dee mashruuc yar weeyaan anigii kuu sheegay mugta 20 baa ku filan 20 ka marka inaad mataqaanay adigu aad qaadatid inaguna dee aan wada shaqayn yeelano oo aniga 3 milyan oo kamid ah 10 baa ku filan masana amisana aniga 4 milyan ama 3 milyan inaad akoonkayga dib ugu soo celiso markaan kala saxano kadib 6 iyo 10 kale mashruuca aad mataqaanay aad ku soo gabagabeyso wixii 10 baa ku soo gabagabeeyay adiga faa'iido badan baa ku jirta 6daas inay faa'iido ku tahay baan amisana waxaan waa shirkado adiga qandaraaska kama qaadano صح badan baan u shaqeynaa macaamiil fara badan baan leenahay صح kaligaana dalka iyo dadka wasiirumatiga haddii aan adiga danaha kugu fulino shirkadayda magac xumaa ku imanayso waxa marka aad dad u dhisaysid waxa quruxsan wax tayo leh oo shirkadana magac iyo sumcad u jiidiya inaad dhistid taa adigu qandaraaskan aad ku jajabisay wato aad adigu samaysato aad adigu jajabisay weeyaan haddii aad leedahay half u qaado waxa ma aha wax dhisid waa waxa adigu jajabsatay oo adigu qorshaysanaysid waayo waxa anaga waxaan soo iibinayna waa alaab tayo leh mashruuc tayo leh oo dadkana qiimo wanaagsan isna rabnaa waxay tahay adigu qabatayna ma gaarayso
sidii loogu talagalay uma qabsoonayso marka haddii aad rabtid wax dhibaataya ah inaad u dhistid waxaad helaysaa shirkado aad adigu kula heshiisid waayo anaga haddii ay heli toono wixii meeshii mashruuci uu fashilmo adiguna ma sii weyeysid beritooda wasiir baa tahay dhegeyso ninka waa la keenay booskaaga si fiican weeyaan markaasi shirkadda iyagu sumcadda ugu sii jirto qandaraaskaaga kuma qanacsanaa dee mashruuca waan kuu sheegay adeer intuu leeyahay mashruuc yaro kooban weeyaan madaa lacag raba dheeri horta hadda aniga haysta oo ciddaan doonaan qandaraas kula heshiin karaa imika hadal weeyaan waxayna dhex marayaay may waad la heshiin kartaa waana diidi kartaa xor waa tahay laakiin yar baan kuu sheegi shirkad iyo ciddaa doonay u shaqeeya xor baad u tahay waad u shaqeyn kartaa imikana laakiin mashruuca waan kuu sheegay mashruuc intuu leeyahay waad artay waan isla qaadanay 10 milyan baa ku filan marka ma adaa doonaya lacag adaa musuq leh dhegeyso waxaan marka budget ku leeyahay wax walba lagu dhiso budgetkana adigu meena soo jeedino marka haddii aad maneeda wax bilaaqaya aad noo dhisa qaato shirkadeeda sharafnimo keenaysa kuma qanacsana mudaa ma garat waayo haddii maanta shirkadaydu ay sharafnimo weynato cidda moo qandaraas ka saxeexan ma jirto laakiin haddii aan tayada iyo waxqabadka qandaraaska aan hagaajiyo xafiis kasta anigu igu soo hagaagaya si aan dalka iyo dadkaba uga shaqeeyo marka sheekadan waa sheeko musuq marka kuma qanacsanaa xor baa tahay musuqa anagu musuqa ma shaqeyno dadka iyo dalkaba xil baan u haynaa anagu xil naga saaran yahay laakiin anagu waxyaalo badan oo aad u garanaynin baan garanayaa mashruuc kasta wax ku baxayaan garanayaa 10 milyan kaliya inay ku baxaysaan garanayaa waana ku dhisi anaa ku tayala ku dhisi waa iska kici kartaa 40 milyan ama 30 milyan intuu qandaraas ku qaato kula heshiiyo inay wasiirra aan xisaabtamaynin oo inuu soo doona ka yeelo 10 milyan waxaan anagu waan la fahansanahay maxaa ka galaysa intiisa faa'iidada muuqato dhisto waxa la khasaaro balan waa kii kale balaayo waxa joogtaa dadkii kale nasaayday hello gadweyne way waran xafiiskii weyn wasiirkii xafiiskii weyn iyo waran gadweyne setting niyo waanigii moogtahay iska tagay idin moogti markii baan ishaan saa idin yargeliyeyo inaad maadqana shirkadaadu ama sida la ii sheegayba shirkad qiimo badan tahay yaan ogaaday marka ninkii kale isaga lama hadlo shaqana kuma darsanin marka waxaan ugu talagalay inaad qandaraaska aad qaadato say tahay inaad soo dhisto waxaan dee waa aniga kuu sheegay mashruuc yaro kooban weeyaan nina si badan baa u baahayna mashruucaas oo kale lacag fiican oo loo qabtay lacagta adigu waxa weeyaan lacagtu waa 20 milyan weeyaan mashruucana 10 baa ku filan marka 20ka inaan adiga ku dhiibo aan kala saxaxano 4 milyan oo ka mid ah aniga akoonkayga dib u soo celiso 6 kale adiga faa'iido ku tahay anaa huba faa'iidada kale xagga kaaga soo haraysa mooyaane 10 haday ugu badato 10 baa ku baxaysa hadii kale 8 ama 9 mashruuca dhanba waan garanayaa dad mashruucyo badan baan bixinaa Soomaa marka aniga inaad 4 milyan biseet inaad akoonkayga dib u soo celiso intaan aad ku qabato mashruucadi waa inuu isla garanayo mashruuc yar kooban weeyaan si fiican waan sameyn markaan ninka kala saxano in shaqada bilaawo wixii ka dambeeya sahada gaadu ka dhawaysay lacagtaas loo qabtay intaasina way ku bixi intaana waa inaad akoonkayga dib u soo celisaa waa 4 milyan 10 baa ku baxaysa haddii mataqaanaa sidii lagu talagalay loo qaban waayo arrimuhu halkaas dib iga soo gaadha oo shirkadda dib ka soo gaadha oo laga xidhaa oo dawladdu mataqaanaa macnaha waxa la dhisay tayadiisa maytaa ka yaa mashruuc yar kooban weeyaan 10 milyan ka badanayso mataqaanaa dee adna dee nin mataqaanaa waxa yaqaanaa taa lagu sheegi maayo qalab adigu ku filan oo aan aadna qaali aan u ahayn siina xumayno oo dhexdhexaada yaad ku dhisi si fiican oo qurux badan oo dhisan muhiimadu waa quruxda inaad wax qurux badan dhisto صح وهي waan isgaarsiinaa si fiican waan sameynaa insha Allah inaan isgaarsiin karnaa sudayna qorshahana waan qaatay shaqadana waan bilaabay hadii la yiraahdo ma صح way okay lacagta in kala saxanay marka waxa weeyaan waan isfahanay waan filayaa waan saxaayay iyo akoonkiina xaggan ka qoray 4 milyan baa dib ugu soo celinaysaa waan ku qoray 4 milyan baa dib ugu soo celinaysaa hadii la yiraahdo
shuruucna dee siduu yahay allah kugu asture baad u fulinaysaa allah inuu wada asturo alaabta dee waad saan kuu sheeg waad fahmaysaa waxba alaab sii qaali ha iibsanin muhiimaddu waa inaad wax qurux badan dhisto oo bilic leh bilic saa qadaraas kale aan toddoba durboosha muhiimaddu waxa weeyaan waxaan haddii la doono berri ka maalin baad ka maartay ama si kale iska noqon kartaa laakiin muhiimaddu waa marka hore dhisto inuu bilic leeyahay oo dadka uu soo jiito marka hayo khayr bas koogna aad baad maasnaa hayo adaa mudan hayo gudagal shaqada iska warayna insha Allah hayo la raxarxam waa inaan maanta shaqadii hawlii la idmaday anaan bilaabaa ii waran see tahay waan fiicanahay waxaan u baahnaa inaad iga iibiso jinkadii koobigeed ma taalla horta jinkadii koobiga yareeraa ee raqiiska ah masaabiirtii iyaguna koobiga iyaga maad haysaa kuwa ma wax koobiyaaba baxarsaafta caadiga yaryarada iyagu maaragtay dhismaha ahaadee oo koobiya ma maxaa idin diidin inaad alaabta koobiga iibsaan ee raqiiska ee fiican oo bulshada ay iibsan karto waxaan qaaliga ayaa iibsan karan iyo sax walahi tayalana looma baahnani waad khaldantihiin waxyaalaha caadiga ee koobiga dadka ka iibiye raqiiska ay dadku iibsan karaan ee loo baahan yahay waxaan yaa iibsan kara qaaliga aad leedihiin wax original aan haynaa niyo meelahan igu tilmaamaya qoodha iyo xarada meelaha ma deriskaaga wax iibiyo inaad keentaan ma laga yaabaa meherada waan hadda macaamiil baa noqon lahaa dad keentaan oo idinka iibsan lahaa mar kasta wax kasta oo maanta koobiga dad keentaan balwaayani aad wax iibsataan ma liidin meherada waa iska dhex joogtaanuni raxiim waxaan kugu yeedhay maalinkii dhaweydaynu innaga ka xafiisaanayno sida gaarka u shiray intiina agaasinada la shiray waan yaabisaad u hadlaysi intaasoo mashruuc baa la qabtay intaasoo howlfulinooda xafiiska loogu talagalay meel ay martay aan la garanaynin maanaad maanta ay leedahay waxbaad masuuqday oo lacag baad cuntay xafiiska nin iga daacadsan ima soo marin waxaan rabaa marka arrintaa inaad ii caddayso meeshan lacagta anugu ama aan ku musuqay ama aad adigu ku ogeyd wax lagu musuqay adoon waxba ogeyn oo xafiiska howlfulinadiisa iyo xafiiska wax loogu talagalay iyo qorshayaasha xafiiska u yaalay waxba ogeyn iyo hadal bata ka siini inaad ii caddaysaan rabaa arrintaa maanta aad maalka dhaweyd lahay saasaan kugu yeedhay maanta adiga wasiir horta waa runtaa way jireen arrimo maalinkii dhaweyd aan soo bandhigay ama galdaloolo iyo dhaliilo fara badan oo xafiiska ka jira waxaad og tahay ama aadan iska indhatrain intii eega sanadkan gudihiisa ahayd intaasoo mashaariicood oo la qabtay oo ay ahayd xafiisku inuu fuliyay in la hadda meel ay ku dhibcaan la garanayn dhowrkii mashaariic ee la leeyahay way fuliyeen ama waa la dhisayna wax yaroo aan naf lahayn oo dee miisaaniyadii loogu talagalay oo dhan intii la lunsaday ilaa hadda meel ay martay meel ku dambeysay ayna garanayn oo si la doono intii ma garanaysaa laga yeelo oon wax yaroo afar baalka intii meel laga taagan leeyahay waxaas la qabtay iyo waxaas lacagta ku baxday lacag intaas oo milyanis lagu saxanayo waxaan ka ahayn anagu aan hayna ma jirto dee inagu maadaama aynu nahay dadkii ummadda wax lagu dhiibay oo waxaan aynu cunayay waxaan gacanta ku haynay leenoo dhiibay aysan ahayn wax aynu inagu xaq u leenahay balse ay tahay wax loogu talagalay in dadka ugu adeegno dee waan ishayn waayay maalinkii dhawey sababtoo ah waxyaabaha aad ku hadlaysay iyo qaabkaad wax usoo dhigaysay iyo waxyaabaha xaqiiqada ah ee xafiiska ka jirayay waa kaafiyo kala dheer sidaa awoodeed mudane in waxyaabaha la qabanayo iyo mashaariicaha waaxaha u xilsaaranaya dadka u xilsaaranaya sida gaarka ay u qoseeyaan aad faraha uga qaato iyo in dee wuxuu noqdo wax yaro adigu dee jeebka ku wadato oo shaambadada jeebka wadato bartaad intaad ugu dhufato dadku adiyo dadka kolba qandaraaska aad isku fahantaan iyo shirkadaha aad isku fahantaan inaad wixii aad kala goosataan wixii dadka loogu adeegayay loogu talagalay in ummadda loogu adeegana aad idinku saa doontaan aad ka yeeshaan saa doontaan aad u ciyaartaan dee wax horta macquul iyo wax suurtoobay oo maaha wax arrintaasina mid sumcadeena u fiican mid sharafteena u fiican iyo mid aakhiradeena u fiican midna ma aha muwaadiniin baan nahay wax dadkeena iyo dalkeena u roon midna ma aha marka haddii ayna inaan isu gacan qaadna ma inaynu isu gacan qaadna ma xafiiska haddaan ka baxna sharci baan kaga bixi laakiin anagu waxyaabahan aad ku dhaqmayso ma ogolaanayna dee shambada xafiiskana waxaad jeeb ku wadato hadda waxaad wata aad ku fushato ka dhigi maysid
dhegeyso wiil yar oo baqlaa baa tahay xafiiska markii hore anaa ku keenay ninkan anagu bakaari xafiiska xafiiskayga ma bax hadda bax dibna xafiiska ugu soo geli barta aad adigu xafiiska ku yeelatay xafiiska inaad adigu leedahay inuu xafiis dawladeed iyo shacab looga adeegayna waa caddayn wad sheegi bax waraan ka baxayna warin bax furaasa bax